jiilasha yar yar ee soo koraya ku reebi doono dhaxal wanaagsan. Waxaa kaloona halkan aan kasoo dhaweynaya adeerkay xaj cali bas oo runtii aanan arag weligay ilaa ka arka tiifi mooyaane. Waa farxad kale. Waxaan leenahay xaj cali soo dhawow, halkan waa dadkaagii, waa dhallinyaradaadii, soo dhaweynaynaa qalbi furan kusoo dhawow. waxaa kaloo qodob kale u gudbaya ah muqdisho shirka ka dhacay ee mudulood waa shir lagu diirsaday, waa shir aan sugeynay muddo dheer, waa shir runtii ka jabay boorka belweynta mudulood. Waxaan leeyahay waa sida u bilowda ha u socdo, aniga oo runtii dareenkayga oo aad iyo aad u kacsan yahay muddo dheerna dagaal ugu jiray inay arrintan dhacdo, waxaa farxad ii ah si gaar inaan caawa hortiina anoo farxadsan ka ayuuna shirka ka dhacay muqdisho socona doono insha allah. Aad iyo aad aan idin soo dhaweynaya, waad mahadsantii sharafta aad u sharaftay inaan korabka isaysaan. Intaas aan kasoo gaabinayaa, guul mudulood, guul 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 guul.